مشروعان oo lagu dhisay dhulka taariikhiga ah ee gobolka ayna wadaan dadka deegaanka iyo waliba qurbajoog ka soo jeeda deegaanka ayaa maanta si rasmi ah looga bilaabay duuleedka magaalada Buule halka lagu magacaabo balliga Saxmadeeqo oo ku taala duuleedka waqooyi ee magaalada Buule 10 kilometerna u jirta maanta waxa booqday dadweyne tiro badan oo isugu jiray qurbajoog aqoonyahanno iyo waliba wax garad aad u tiro badan balligan ayaa halkii uu ku dhashay bartamihii qarnigii 19aad Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ahaa hoggaamiye aasaasay dhaqdhaqaaqii gobolnimo doonka ee daraawiista isla markaana muddo 22 sano dagaal kula jiray gumaystayaashii reer Yurub ayaa waxaa taala lagu xusay Sayidka oo ay dhistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre sanadihii 70-meeyadii dadka maanta booqday ayaa waxay halkaasii ka bilaabeen wajiga koowaad ee hawlgal deegaankaasi looga hirgelinayo calaamado taariikhiya iyo waliba goobo dalxiis oo dadku u soo daawasho tagaan sida uu sheegay Axmed Cabdi Guray oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka isla markaana hormuud ka ahaa mashruucani Axmed Cabdi Guray ayaa waxa uu tilmaamay in dadka deegaankani ay ka hirgelinayaan goobo taariikhiya oo jiilasha dambe ay ku xusuustaan waxaana sidoo kale uu tilmaamay in laga hirgelinayo beero iyo waliba dhul aad u qurxoon oo soo dalxiis tago mustaqbalka dhow raxiim shirweynaha dadweynaha halkay isugu yimi waa salaaman yihiin ee u yimi in taariikhda baal dahaba boorka laga tuuro taariikhdii caanka ahayd ee xornimadii qaranka Soomaaliyeed ee ay dhalisay daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaan taaganahay bartii uu ku dhashay oo taalada hore loo sameeyay meel la yiraahdo Saxmadeeqo balliga Saxmadeeqo u bakalax yaanu taaganahay Sayidka waa halkii uu ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo aanu doonayno inaanu taariikhda boorka ka tuno oo baalashayno oo taaladana weynayno taalada dib u dhisno meesha dib u habayno iyada oo aanu la xidhiidhinayno dadkii faraha badnaa ee taariikhda gobolnimada u soo halgamay iyo kuwii abwaanada ahaa ee weligoodba samaha iyo wixii ku waaninayay samaha kana ilaalinayay gabayadoodu ay ku wada jireen in colaadda iyo xumaanta la reebo sidii gabayadii ahaa dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma daraadaane ragow kibirka waa lagu kufaakaaha la ogaado raggii abwaaniinta taariikhaha ka tegay iyagana lagu xidhiidhinayo taallooyinkoodii oo ilaa tobaneeyo raggii taariikhda lahaa ee gobolnimada u soo halgamay taariikhda dheerna kulahaa dhaqanka soomaalida iyo af soomaaligaba ayaanu halka ka samaynaynaa iyadoo ay la xidhiidhaan mashruucaad kale oo ah in la unko oo dib loo abuuro farsamadii iyo farshaxanimadii ummadda soomaalida ama aqal soomaaliga alaabtiisa ahaato ama geel ha ahaato ama nolosha kale ahaato iyo fardaha wixii dhaqankii soomaalida in dib loo unko oo loo nooleeyo oo la sameeyo meel museum ah oo la dhigo in laga sameeyo eriyadan meel dalxiiska loo yimaado oo fardohay Sayidka kuwa loo abtiriyey oo kuwii ay dhaleen in halka kan dhoolatus lagu tuso oo la fuulo oo meesha lagu soo wareejiyo arrimo badan baanu ka dan leenahay marka waxaan uga baxayaa odayaasha kale arrintan aanu maanta bilownay waxa weeyaan geed goyno wadada nus kilomitir ka soo baxsan oo halkii uu ku dhashay Sayidku ah in aanu wada uuf samayno parking weyn oo baabuurta la dhiga u samayno abwaaniintii beesha ama Soomaaliyeed ee qaranimada u dagaalamay
أما هاو قد قال من قبي أما هاو قد قال من دقال رقي قرنما دا سومالي دا عالنك سومالي دا انتو يمي وحي كهور ريي لول كان يقبل لدن عين تاريخ دا كلها قبنما دا اي نهرسان اي عالنكين اي نسكبر بوريني رقي آباهو ها اي دقن قليان و اي نقارن امد دا مقعين وميلو ادون كقرن يهي اي قارسيان تاسان ما انتالك اوچوغنا و بكالح وحان اوچوغنا إنه بالا شينو تاريخ دي مقوران كاها إعين آيلا حيد سومالينا أو شيغنو هلغنكا آنو سومري قبلدان سومالي دا حق اللو دقالامي إنه هين كور موت كوها مروالبا إلا إيا بربركينا عالانكي سومالي دو كتاقن يهي أو آنو دونينا سومالي أوردان أو دونينا مدنمو أو دونينا وحقبت ودون إن التاريخ دي إن لصو سارو وحن هذا الكقابة حيا ميركستا هلا عسبون ايو هلا سوعل ايو رقي قيسين تي تاريخ الصومالي لأود دقال مي وهلا حسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اسكد بايا هذا الكوحا استقدم بايا قار كميدا قربة جوكتي ما انت بوقتي قوب تاريخات كان كتل ما سنالك السيد كوكودا شيء أو لا يقانو تالا دا سيد كا حقيبو أها أنا وحالي أحمد محمود الحمد لله وحان شوقنا دولايتك مقالة بوهو اللي أو أخ مقالة بدحنا قبل كعين قبل تانو شوقنا ودقان كي وكودا شيء هالقماقي عان كاها التاريخ الصوماليين آد وقو حسن سيد محمد عبد الله حسن وكبيدا ها داد ترابضا وكعي قبل نماذا الصوماليين وحا تاريخ دي صومالي صومرتي لما كوبي كرو وإرياء ما كورن كرا وقيبها أي كقاتل سجى يرجو كمدها سيدا شيخ بشير طحايا هاي توي أحمد جوري حاوتاكو صومالي واحد مدق دمركا أنت بدل موقف كذا وما أقول هذا حقيقة تشتارو حوي حقيقة تشتارو حوي markii dibi dhacdo ayaa waxa jiray inta badan lagu baraaruga 20kii iyo dhowrkii sare ugu dambeeyay dumarka Soomaaliyeed ba Soomaaliya meesha kaliya ay ku nooleed waa dumarka Soomaaliyeed marka xawataa ku mudnaanteeda dumarka Soomaaliyeed bii ku matisha Soomaalidu waxay jiray aan iska wax hadalo uu iska goos goos iyo aragtiyo goos goos aan rabay inaan waqti badan ma haysanay aan intan kaga faa'iideysto Soomaalidu waxay jiray taariikhdu waa soo noqnoqota وحنا نتاجنا هاي قابتي وكل شيء سيد محمد عبد الله حسن وهو جامني يي دراويشتي وكعدي قبلني ماذا الصوماليات أه ومدى أفريقيان كأ تي وجوه الرئيس عرك لقى ويرر قابتي كل شيء نتاجنا وحنا حسد عن تعالى إنا الحسو وحنا تان هذا يدير موقتنا هراء الله دسي أنا لا أنتي لا شيء يا وحي كله لجوه كردي كران أني ما أنا نسهمينه كوه كردينه وحيابله وحياب له أو وح لقى مرقودة أنت جامعة كميدة دلك الصومالية ما أنت لقى دي سيتال لوين لوجو ما قاعد دريو ويرال الصومالية أو ير ير أو دل يرا أو دلك الصومالية كرسدي أو تبابري أو أورط أو عريي إن الجبل نمد الصومالية إلى ليان أو كودنتين دحذو ذلك كجدلي نندل ليه دحذو ذلك كجدلي سياسة جر عمي وتا دحذو ذلك كجدلي قبيل وتوحك قبيل الآن أنو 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 ولدته وأقول لبسته حالات كحون أدونك خرنا وما صومرين دبنا وصومري ما يس كوي صومري برباريسي وحبرتي كوريسي حلالك أقول سر يوها ينجري يا أنت ما صومري لما دي قد دير كل ردين أقول لبستي إن صومري أنت أي جوبي كران إن بربوري كران بربوريان وحنا حسوسنا ذلك ذلك أفريقيا كن يا سديت بقول سديت يا أفرتي يا الله غيب صدي كوي غيب صدي waa kamid ahayd ingiriiska oo kamid ahayd etiopia waxaynu maqalada dalkeenii wax la yiraahdo federal baa lagu soo rogay federal anigu aqoon inta aan u leeyahay meel uu ka soo gala soomaaliya ma jirto maxaa macnaheedu yahay 1884 intii qaybado loo qaybiyay ragii wax qaybsan ay ku qancin waayay hadda la rabaa in dib loo sii qaybiyo degmo gobol waynu maqalaa inta bishiiba ama sanadkiiba nin madaxweyne sheeganaya oo laba geedo isu muuqda dhexdooda madaxweynaha ka ahay la sheegayo لند ba laga dhawaaqa subax ku xigana waxa lagu walqala adisababa adisababa lagu walqala waa labadii cidood ee wax ka qaybsaday Soomaaliya marka
waxaan ka xumahay kuwa maanta u shaqeynaya kuwa ee federaal wata ee dowlad goboleed wata ee waxba xalay to bar hore aynu ku soo gubanay raba inay dib inoogu celiyaan waxaan leenahay wiilashii gardarada ku dhintay la barin habaabiyay ee dhalinyarada burcaan hadda laga dhisaya beelab la laga dhisaya beelab yaa taasa maanta aan qaado loo dhigan ugu leeyahay dadka intii wax garanaysa iyo jiilka soo koraya waxaan dardaaran uga tagayaa Soomaali waa halay waxba lagu noqon maayo ha laga shaqeeyo waxaynu raadin jiray shan Soomaaliyeed hadda waxaynu raadinaa tuulo in lagu magacaabo dowlad tuulo in la dhawaa dowlad waxba lagu hayn dhibta la wada waliba tuulada lagu haray maayo hadda tuulada lafteeda loo imanayo marka annagu goobtan aan maanta joogno waa ku faraxsan wixii aanu isleenahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed baad ku qurxin kartaan yaanu degaan ahaan isu taagnay Soomaalina waxaanu u soo bandhigaynaa sidaasi ka roon inaanay Soomaaliya ku dhaqmi doonin oo ku dhaqmi karaynin burburka ina hayaana aanu inagu gacmayna ku keensanay aan dib ugu noqonno dhaqankeenii iyo Soomaalinimadii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anu waxaan leeyahay oon ku gubaabinayaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxaanu joognaa goob taariikheed waana taariikhdii Soomaaliyeed waana taariikhdii ugu horreysay Afrika Afrika oo aan aqoon gubanimo doon iyo Afrika oo aan aqoon saa loo dagaalamo dadkii ugu horreeyay dagaalamay ayaa ahaayeen deegaanadan taaladaasina waxay idin tusaysaa dhabarkayga taagan ina ay tahay halkii uu ka bilaabmay taariikhda maanta Soomaaliya lagu xiray amba Afrikaba lagu xiray halkani waxa weeye halkii ugu horreysay ee diyaaradda inta laga soo raray cadan ee berbere laga soo dejiyey ee burcaynta la keenay la isku rakibay lagu soo weeraray dhulkii lagu soo weeraray weeye warwar waxa ay halkii ugu horreysay madfac lagaga soo rido gobolmadookii Soomaaliyeed ee daraawishtaha maanta Soomaali weyn ee waxaan idin tilmaamaynaa taariikhdani inay tahay mid laba ilaabana taariikhdani inay idin tilmaamayso dadkani dadkii taariikhda Soomaaliyeed iska lahayn yahay Soomaaliyeed ka dhaafo Afrika inaanu baraarujinay oo aanu ku tusnay isticmaalka heeriyadiisa inay iska qaadaan Afrikana inay doonto gubanimadeeda waxaanu aad iyo aad annagu awoowayaashii iyo intii uu dhimatay iyo inta maanta loo sii joogta baan ugu mahadnaqaynaa indhaha ino friend waxaanu ka soo horjeednay oo diidanahay kala qaadka Soomaali maanta la kala qaadayo Soomaali waa mid mana kala goyi karto meelna ma kala tegi karto weligeed calaana Soomaalidu ha noolaato dadkeegu ha noolaado dadkii u baaba'ay ee u jabay ee u balanbalayna ilaahay jisaaya ka siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa salaamayhin salaanka bacdi bogcaddan aanu taagannahay adduunka waxaanu u sheegaynaa inay tahay bogcaddii dowladnimada Soomaaliya laga dhaliyey xornimada Soomaaliya laga dhaliyey sidaasaanu u sheegaynaa adduunka marka labaad waxaanu u sheegaynaa adduunka inaan Soomaaliya ay taariikh kasto oo soo wareegta inay mid noqonayso oo aan loo baahnayn ama ay yacni muddo yar soconayso maamuladan iyo gobolladan iyo degmooyinkan iyo waxaan la sameeyey sidaa jiyarku u sheegay Soomaaliya kuwii horey u qaybsanay baa maanta qaybsanaya annagu kuma jirro kuwa ay qaybsanayaan waxaanu taagannahay Soomaalinimo midnimo nama anfacdo wax Soomaali ka yari nama anfacdo waayo waxaanu taagannahay bogcadda tani waa tii calanka Soomaaliya laga dhaliyey calanka waxaan hayn oona anfaca adduunka kama jiro nin noola iman karaana ma jiro kuwa hadda gobollada u googoosanayana ma aqoonsanin mana aqoonsan doono Soomaali baaba nagu yar oo Afrika baanu doonaynaa inaanu ku xisaabtano Afrika inaanu ku xisaabtano aanu doonaynaa hadalka raggii hore dhameeyay anigoo ah Xasan Faaraxbaad waxaan soo jeedinayaa oo leeyahay mowqafka odayaashu istaageen baanu taagannahay Soomaalinimaanu rabnaa midnimaanu rabnaa wax kale oo nololoma imaan karaa ma jiro waxaanu doonaynaa anagu oo socon oo taaganahay waxa weeye midaynta Soomaaliya midayn Soomaaliya anigu wax ka badan ma dari karo.
سيد محمد عبد الله حسن ayaa ahaa shakhsi taariikh dhan ka jiinta halganka iyo waliba gobnimo doonk iyo sidoo kale suugaanta ku dhaxla umada Soomaaliyeed si kastaba ee balliga saacmadeeqo 10 kilometir u jira magaalada Boole ee xarunta gobolka Cayn isla markaana meesha uu ku dhashay sayid maxamed abd الله حسن ayaa ku yaala dhul aad u cimilo wanaagsan isla markaana ku wanaagsan dalxiiska gaar ahaan xilliyada roobaadka أحمد عبد القادر شبان درويش تي في مقالة أبو هوليه